السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبدا وديال ميل كاستو جوجتان واحد كسو دواتان ورك عربسي نيوز قدبدا اد وركايغا خليغان اد كو داون دونتان وها كاميدا تايوان و كويدا ساي شينها ان او قيب كيهاي دقال كاكا سعودا مقالة دلاس عانود وراكي يوغدن بيه دبكي بربوريه سوق وين اكو يالا مقالة دا تكتيغا مرايكا كو شاقين او بربوريه خوب حاليس اح او او هوري او سميستي داوديال كواسي وقار كامي دا قدبادا وغدور كرو وركي نكوا يكوا كلو فافاسانا وحاد كو داوان دونتان وركي نوفيتسان dawladda Taiwan ayaa muujisay in laas aanood oo dagaal ka socdo 6 bilood oo faragelin ku haya Shiinuhu safiirka dawladda Taiwan u jooga Somaliland Alan Lu oo telefishanka Al Jazeera wareystay ayaa sidoo kale fariin u diray saaxiibada beesha caalamka ee Mareykanka ka mid yahay ambassador Alan Lu waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay dal dimuqraadi ah oo urdina isla markaana u baahan in fursad la siiyo waxaan u sheegi lahaa saaxiibadayada Mareykanka Somaliland waa dal dimuqraadi ah oo urdina waxa loo baahan yahay in la siiyo waqti ay ku koraan ayuu yiri wakiilka Taiwan ee Somaliland Alan Lu oo warramayay telefishanka Al Jazeera Al Jazeera ayaa warbixinteeda ku sheegtay in caalamku la yaabay Taiwan markii ay xiriir la sameysay Somaliland oo sideeda la aqoonsanayd kadib markii ay lumisay dhowrkii sano ee la soo dhaafay xulafa rasmi ah oo ay lahayd Taiwan ayaa ka yaabisay goob joogayaasha markii ay ku dhawaaqday xiriirka rasmiga ah oo ay la yeelatay Somaliland sanadkii 2020ka tan iyo markaasii Taipei waxay aasaastay joogitaankeeda Somaliland iyadoo dhowr iyo 10 qof ay ugu sugan yihiin xafiiska wakiilka ee Hargeysa hawlgallada farsamada hawlgallada caafimaadka iyo dhawaan oo la aasaasay shirkadda saliidda ee dawladda Taiwan ee magaceedu yahay CBC warbixintan ayaa lagu sheegay in ambassador Alan Lu oo uu soo xigtay maqaal ka soo baxay macadka American Enterprise Institute soo u soo jeediyo in Shiinuhu uu faragelin ku hayo laas aanood inkastoo cilmi baarayaasha khibradda u leh gobolku ay shaki ka qabaan sheegashadaasi safiirka Taiwan oo soo xiganaya maqaalka ka soo baxay macadka American Enterprise Institute ayaa yiri John Bolton waxa uu yiri haddii Shiinuhu ballaariyo joogitaankiisa military ee Djibouti dheelitirka awoodda geeska Afrika ee fadhida marinada maraakiibta waaweyn waxay u beddeli doontaa dhinaca Shiinaha ayuu yiri Lu waxa uu intaasi raaciyay annagoo kaashanayna Somaliland waanu sugaynaa marinadaasi waxaanu isku dayaynaa inaanu ka hortagno in badda cas aanay noqon tashiinaha dhanka kale safiirka dawladda Somaliland u jooga Taiwan Maxamed Haaji oo isaguna u waramay Al Jazeera ayaa ka waramay waxyaabaha Somaliland ay qabsatay Somaliland ahaan annagu waxaanu dooranaa madaxweynayaashayada laakiin sidoo kale xisbiyadayada ayaanu dooranaa ma fududa in doorashooyin badani dhacaan doorashadu dhaqaale ahaan waa qaali waxa kale oo aanu kharash ku bixinaa sidii aanu dalkeena uga ilaalin lahayn khataraha dibadeed ayuu yiri wakiilka Somaliland ee Taiwan Maxamed Haaji waxaanu intaasii ku daray inkastoo ay jirto daciifnimo ah in aan doorashadu waqtigeeda ku qabsoomin sababtuna waa arrin farsamo iyo dhaqaale marka laga reebo Taiwan oo bixisay qalabka sida RS scanner ma helno wax ka socda wadamada kale si ay nooga caawiyaan doorashooyinka waxaa lagu guuleystay in saaka la soo afjaro dab xaray ka kacay suuq weyn oo ku yaalla magaalada Jigjiga ee xarunta dawlad deegaanka Soomaalida kaasi oo geystay khasaare badan oo aan wali la tirakoobin madaxweynaha dawlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Umar oo ay weheliyeen mas'uuliyiin heer federaaliye deegaan isku jira ayaa sida lagu sheegay warbaahinta dawlad deegaanka waxa ay gaareen suuqa magaalada Jigjiga ee xalay gubtay masiibadan dabiiciga ah oo keentay khasaare hantiyad oo badan ayay san cidina ku dhiman sida ay dawladdu xaqiijisay waxa uuna madaxweynuhu sheegay in ay dawlad ahaan taageeri doonaan dadka ku hanti waayay suuqa waxaa xalay suuqa uu soo gurmaday dadweynaha magaalada Jigjiga iyo sidoo kale gurmad ballaaran oo uga yimid magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland gurmadkaasi oo hoggaaminaya duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge mayorka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa markii uu xalay gaaray magaalada Jigjiga waxa uu sheegay in ay rajaynayaan in xogaaga ciidanka iyo gaadiidka dabdamiska ay ka keeneen magaalada Hargeysa ay gacan ka geysan doonaan baqtiinta dabkani magalada Jigjiga iyo dabkii la xakameeyay intii badnayd waxaan rajaynaynaa xoogaaga ciidanka iyo gaadiidka aanu keenay inay gacan ka geystaan baqtiinta dabka magalada Jigjiga iyo dadkeeda iyo ciidankeeda
يدولد إثيوبيا بقى وهاي هاي كل ناس وقرمذي مركز سوق وهاي نقطتي أنا قلنا وين هل نقوي ذي مركز ما تشتري ده ما تلقط عضي عود ده ما تلقط عضي إلى أنه مغرانه وأنه كعده ودارنه إلى أنه هكذا اللي تشوفين عيدن كهذا يموا عيدن في عن أوتوبرن أو عكن وهرتشينا يا قيبك كم يدبكم لو كل عكره إلى حكميان وسو شيدان وإذا ما حسوا سوحي أبا الله قلي وإذا ما أقول على ذلك ما لنتي أيوه مادين تكتيقة وحي عايد مقالة دي وقوه الرئيسي النوسو قرمتي النرد ماتي النقطي ويدي أنا قلنا أنا قلت كي يساكم متلينا قرن كي يساكم متلينا أيانو هلقا كتشوغنا وحاهمالا هرقيسا مدح دي دي تدكي دي إنا يقونا بريسو وضا بحدونا إن شاء الله تعالى داد ولا لا بينو نهي داد اسكو نفا بينو نهي دبت تشيكا على وان دب هرقيسا كان عضي دبت إنا كي دي سوقان أنا ومينا نغن سوقان هلكن ري هرقيسا أما ري هرسومالا وحن وشيك يا دباتوين بعد عضي وحرتشينا يا قبني مدي لنوية قاني إنا فرد يكاك عدان وولا ليه وحصوة ترتان وصيدي وصومالي إدي وكوك عضي وحليدين تري سوقي لا يدلل نسي إني دكنا مركينا عاد كعدان وفرد يكاك عدان وين وضا هلينا كل ما ينقبرنا إلهي إذن كينا وحين نقندون ما دتك وهو رأي قانك جيستا إلا جسوا كبتوا ديبلوديسو سوقا دولدة هي شعب كبا وحن وقبل هن قيا على كل علنيا إن وقت وعن كتير عن سنة ما تنبتين هاي ستة وحن سأجن هاي عدنا رجع جيسنا هاي مالين عدد وانو تاجردي إنه يهيل كنا مو بعند إن نكبر بريستاكتين وحن معجزة بريو حال دغ خدي مولكي اوغو وينا السوق يا بختيسن وديبلوديسي اسلام مركي حفلتي قرشهدي ان كسوبخاي او كلن كلا غلاي ايو دبكنا هلكا ككعاي كاشلاي بختيسن ما ديبلوديسي كي مالتا نمد قبي با غبتي وهاي تاسو كتو سادتك الصوماليات اما امده جيسك افريكا كنولو دمي اني اسكور هايسو اسكاشتو او اي سو غرمتو مركا ايتنو كلا دحدو الله هي وحن كبري دبكا ان الله ينغا بختيو ciidamada dibdimiska Soomaaliya waxay way arag u yihiin in aan la moodin dabkii inuu baxtiyay war arkay meelo badan buu koolcaya way loo soo jeedaa way gaar laga hayaa 7 cisho joogta ayaa laga yaabaa maalin walba inuu meel ka soo qiiqo oo hadii aan ciidan gaar ka hayn oo markaa in gaarsiyo dhibaato ka weyn tan waxaan rajaynayaa ciidamadu inay ku weeyay imkii imi qaarna sin doonaan markay ku wasnaastaan hadina soo gali doonaan maalmaha tagina markaa aan loo kala tagin madaxweynaha mareykanka Joe Biden ayaa xaqiijiyay in uu dalkiisu burburiyo hubkiisa kimikada ahaa ee ugu dambeeyay talaabadan ayaa daba socota dadaal 19 sano socday oo lagu doonayay in dunida looga ciribtiro hubka halista ah kadib markii dagaalkii koowaad ee adduunka si xad dhaaf ah loo isticmaalay markaas oo loo arkay mid dabar goyn kara aadamaha heshiis ay wada gaareen dalalka hubkan sameystay kaasoo dib u sixid lagu sameeyay sanadkii 1977 ayaa dalbanaya in hubkan caalamka laga ciribtiro marka la gaaro bisha 9aad ee sanadkan 2023 maanta waxaan ku faraxsanahay inaan ku dhawaaqay in Mareykanku in uu si badbaado leh u burburiyo hubkii ugu dambeeyay ee kaydkaas ku jiray taasoo noo soo dhaweynaysa hal talaabo oo dunida ay kaga xorowdo argagaxa hubka kimikada ah ayuu Biden ku yidhi hadal qoraal ah oo uu sii daayay aqalka cad Mareykanku waxa uu burburiyay kaydkiisii haray ee kaydka kimikada ee gobolka Colorado daawadayaal qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitaaminteena wareedintan warkan warkii kulmi doona waxaan ka tagayaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh